الله ونحرستي خرح كدع مقايد بلو إسكاي أيو كم النقدتكي كوغير يودي عبد الفتاح مع علي النور قيس أغاسميه تلفشن كالصومالي كابل أي مقدشو روح اسكسو حير وحيابها قرحا أي نفتي سكوها اللي قدد كسونا مقايد بلو إسكاي وحانا دتكي كوغير يودي كجري الله ونحرستي عبد الفتاح مع علي النور قيس أو أها أغاسميه كود اي تي في محلقة ee Somali Cable suxufi si weyn loo garanayay gudaha dalka ayuu ahaa waxaana sidoo kale loo arkay inuu ahaa xubin ka mid ah suxufiyinta Soomaaliyeed kuwaas oo ka dhex muuqda saxaafadda Soomaalida xilli adag ayuu ka soo shaqeeyay dalka waxa uu la goobjoog u ahaa xilligii la dilay wariyaal Soomaaliyeed oo duruufo kala duwan ku shaqeeyay يريد قيس وحي للمتاي إن صحفيين تسوماليين أو كب حي حقن فرعون يقف قالي كوها وحان أبقوا غبرينا إن حريستي جنة أوسيو محاكا لقبصدي جيسي غير مقدشاء هي مد ولي قبا بغدين تقال شباب أما كوح لكاتر سام أو اسكود ديهي منو بغدين قليو dile alshab oo idii sawse leera jula abartii soo jooga leera jula ana wasare alleer walla ajib wad maqleysan jawaabta uu bixinayo geesigaasi Soomaaliyeed adigana hadii aad tahay qof ku faraxsan horumarka iyo nabadgelyada caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho muqaalka leek no saar oo si share garee waxaan rabaa inaan kula wadaago sida xalay dadka reer Muqdisho ay argagixisada ula hadleen isla markaana ay u muujiyeen inay ka go'an tahay nabadgelyada caasimadda soo dhawaada saaxiibey magaalada muqdisho ee caasimadda Soomaaliya xalay waxa ka dhacay munaasabad weyn oo isugu jirtay xus la xusayay dadkii sida xaq darrada ah loogu laayay iskeeska Soobe 14kii Oktoobar 2017 markaas oo kooxda Al-Shabaab dad kun qof ku dhow ay hal goob ku leysay magaalada muqdisho haddaba iyada oo weli lagu jiro toddobaadka loo baroor diiqay dadkaasi xalay magaalada muqdisho gaar ahaan iskeeska talex boqolaal iyo kumanaan shacabka caasimadda ka mid ah oo u badan weliba dhalinyaro ayaa isugu yimid iyaga oo halkaasi si toos ah ugu diray fariin ah kooxda Al-Shabaab ma doonayna intaan ka badan inaad dhiiggiina sii daadisaan sidoo kale raali kama nihiin in dalkeennu uu dunida ka haro waxaan diyaar u nahay inaan dunida la tartanno dalkeennuna uu noqdo meel nabadgelya fariintaas ayay direen xalay dadka caasimadda ku nool hase ahaatee waxaa jiray geesi kale oo isagu laftirkiisa si toosa ama cabsi la'aana isagoo cidina waardiinayn cidna ka cabsanaynin u dhahay layma baqdin gelin karo intii ay munaasabadda socotay wiil dhalinyaro ah ayaa markii la heesayay heestay ahayd dila shabaabka isagoo halkaas ka qaadayo muuqaalna iska duwayo waxaa soo agistaagay mid ka mid a dadka weli qabo baqdinta kooxda Al-Shabaab ama kooxda ka tirsan oo doonaya inuu baqdin geliyo dhalinyarada isagoo u sheegayo inay meesha joogaan hogaamiyaal shabaaba sidaas darteedna loo baahan yahay inuu cabsado laakiin wiilku wuxuu bixiyey jawaab fariida oo cajiiba ila daawarta marka hore muuqaalkan kooban dile Al-Shabaab oo idii sawse leera jula abartii soo jooga leera jula ana wasare alleer walla waxay ila tahay inay tani fariin u tahay ama ay ku filan tahay kuwa doonaya inay cabsi geliyaan dadka Muqdisho shabaab uga dhigaan baahalo weli nool mudan in laga cabsado laakiin dadka Muqdisho arrintaasi way diideen arrinta xusida mudan ayaa hadaba ah sanad iyo bar ka hor arrintan ma dhici karto maya waa mid ka mid ah faa'iidooyinka ugu waaweyn ee laga faa'iiday dagaalka lala galay kooxda Al-Shabaab dagaalkaas oo wiiqay awooddii kooxda isla markaana dadka Soomaaliyeed tusiyay in shabaab laga adkaan karo sidoo kale waxa ay dirtay fariin ah in ganacsatadu ay duudi karaan lacagtooda shacabka Muqdisho ee fagaarayaasha magaalada iyo bartamaha habeen iyo maalin ay wax uga sheegi karaan ku cayn karaan wax walba ay dhihi karaan waa mid ka mid ah faa'iidooyinka dagaalka Al-Shabaab lala galay laga faa'iiday dadka qaar ayaa aaminsan in dagaalka lala galay kooxda Al-Shabaab dowladdu aysan wax weyn ka faa'iidin laakiin dadkaas ayay sidoo kale tan fariin u tahay iyada oo muujinaysa in caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho hadda ay ka nabad gashay weeraradii bartilmaameedka ahaa
900% hoos loo dhigay dilalkii, sidaasoo kalena dadku ay ku nool yihiin hadda cabsi la'aan, iyaga oo qaba dareen ah inay heystaan ciidan amni oo ku filan sugidda amnigooda iyo shacab iskaashanaya oo iyaguna u heelan inay garab siiyaan ciidamada sugaya amnigooda. Taas oo la oran karo waa markii ugu horreysay oo Muqdisho ay si toosa cabsi la'aan ay fariin ugu direyso kooxda Al-Shabaab. Magaalada Muqdisho waa mid ka mid a magaalooyinka sida weyn ay u dhibaateeyeen kooxda Al-Shabaab. Waxay ka geysteen weeraradii iyo qaraxyadii ugu badnaa, dilalkii ugu badnaa, waxaa la laayay haldoorkoodii, dhalinyaradoodii iyo dhammaan intoodii wax garata. Dhaqaatiir, saraakiil ciidan iyo dhammaan qof kasta oo bulshada u dhaqaaqay ayaa sidoo kale lagu dilay caasimadda, iyada oo Shabaabku ay bartilmaameedsanayeen. Haddaba waxa ay doonaysaa 15 sano kadib Muqdisho inay iska mayrto dhibaatadii kooxda Al-Shabaab. Aad iyo aad baa u mahadsanta aragtidaada commentiga nagula wadaag. Muuqaalkaana leegeysaar oo sii gaarsii bulshada Soomaaliyeed. Waa mahadsantiin. Aan magaaga Cabdirasaaq Kuulo Waleere, may geeka insirinaa oo anaata geeka gurigay lagaaday kanta isku hiri maayo aragay tii meel lisfadheeda isataanan lakahay. Alxamdulilah, 52 sanadkun waa in dhammaaday, ilaahiya mahadle. Halkaana saasi Al-Shabaab yaa ini un ankan wehel anghelni irabtirna, ilaahiya irabtiri kara yaa wawa ankani. Inti isla goranoon waa yaa aragday ilaahiya waa beerna, yaa waa isla jarna, ku hirana magamna. Alxamdulilah, wal hata una geek hata una geek ilaahiya leen ka mahadiyaan. Lankii geeka gordu waayoona barra aragday isuba ha gorde yaleena waan ha gore yaleena hata walaal lan heli hata waalad lan heli oo ahlu sunna ah mayleena aragday tamunatun surugna dantana niga sabti ilaahiyana garsiima una mahas garsiin tawfiigu alleena. Sibaa hadka hoola mangabne sibaa hadkaana ilaahay aragday tawfiiqninka kuwaalahay iyada dartiye waa ina aragday khawaarid hata sanadkaana si ay oo aradiyo owlaadinahan ku tabni taas waa aragday adkaayana ninki walaal eh oo aragday walfahmown saasaan sheegana maywa horta islaam meelba roog caqiide leeyay inay wal caqiidada bedelow in aad isku ilaalida taas horta aragday too tan koowaadu. Tan lamaad walaa khawaarid aragday yaningla koyti oo ibn aadamnimadan ku tabsan mayu aha dhaqan ahaanba aragday ini yeelay haato yeelay bankunka nool walii arta lay loo weela diini magabta diini haka gebata iyo waa aragday yaa aragni kitaabadana noo tusi dadka aftahanka ana mihiini aragday wali una aragni nacam ya erni iniya gardoro baadil mar hata banhayn ha bilaawati calayhi salaatu wasalaam rogoba aragday tamatu walaalkay sheegay eta laxala mari madun taas dartii ley ku fiirsini ini aragday unuuna ka ibaad helna iyo waa ilaahay aragday ku toogni marka may aragday dantata oo guud han oo gaar han aragday aan ku tabni ata sidii biyaaj lama biyaaj iyo waa Al-Shabaab biyaajido ma gubna biyaajido gubti toosiin meelo leeroon danta dadka gasabti aragday dad ma ba galan saaran la hadan ya garan saaran la hadan leeri tii dartiye aragday ilaahay dadun ku digi horta dadka tanta kooyay wala isku dhawaan eri go'aankii kii hor waab dadba goobaday ay mar lama dadankanagna mar sedda dadankanagna leeri saas dartiye iyaalka sheena inay diin baraana ogaadaan neeri iyaalkan intii diin baraan waa boogna oo 5 bolood iyo akriyaan oo aragday haka daraayaan aragday sifaadka walaha ku daraayaan aragni waliyo horti aan aragni unugina walkoowaday walgarahiyey walgarahiyey sida leema wal oo aragday faa'iidi leh intii hanbaraan aan ogaani maddi wal la baraa ayaa leh walbaraan hanagaan aragday unugu soo koolinyi leekii kooye
ولوبي بدن بارني مركون نوغا والدي لي بارغدي اوبسون كوي ولل هاباري بوال او والدك كيشي سكدولو لي بين ان اون سكور شابنا